السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا الفرحات بينوتا عاوة إن صومالي يقولي ستي كبدا عكتا لليرانا تدويتا وانكا سراكوها سي همباليو كاتسكو أنا همبالياني شعب صومالي تقودهان يقارهان لليرانا كبدا حلقن كيدا قشي إيا معالن كودا أستاذ نور أمين وأسوه كميدها قرن كي Soomaaliya muddo dheer u yaraantaydii dadkii aan ku faani jiray ka mid ahaa. Ujeedkaygu ma ahan inaan ka hadlayo caawa kubad, laakiin waxay tahay haddii Soomaalidu ay ka midowdo qabyaaladda iyo qashinkan la yiraahdo 4.5 wixii na suurageli kari lahaa ee aniga caawa ii muuqda. Ustaad Nuur waxaa loo ogolaaday inuu xulkiisa xusho isagoo aan ku xulanaynin qabiil iyo magaalo hebel iyo tuulo hebel iyo reer hebel. Qof walba waxa uu yaqaano lagu qiimeynayo. That's why ay guulaysteen. Isla sababtaas cagsigeeda ayaa xulka qaranka Soomaaliyeed waaweynka, yacni kuwani waxay ahaayeen xulka qaranka Soomaaliyeed yaryarka, ay u guuleysan waayeen oo mar walba ay meel dhexe iyo maala, yacni iyo ceeb iyo 8 iyo balaayo looga badiyaa. Sababtu waxay tahay maamulka kooxda, tababaraha kooxda, haddii yacni la siyaasadeeyo xulashada qofka aad xulanayso la siyaasadeeyo, la qabyaaladeeyo, falxuma ayaa ka dhacda. Qofku waa in lagu xushaa waxa uu yaqaanay, waxa uu ku fiican yahay. Ilaahow 11-ka u ciyaaraysa kooxda ay noqdaan 11 wiil oo isla dhashay oo hal tuulo ka yimid, haddii la rabo muhiim ma ah. Haddii ay noqdaan 11-ka ugu ciyaarta fiican, Soomaaliya waxaa matalaya 11-ka ugu ciyaarta fiican. Taas waxaa la mid ah siyaasadda oo ujeedka postigan uu ku saabsanyahay. Haddii qofka lagu doorto waxqabadkiisa, waxtarkiisa, aqoontiisa, karaamadiisa, sharaftiisa, taariikhdiisa, yacni qofku waxa uu yahay, naad aabihiisa, adeerkiisa, tuuladiisa, magaaladiisa, iyana sidaasoo kale ayaan koob uga qaadi lahayn dhanka siyaasadda. Fuck 4.5.